السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملك استاد شوكتان طبعاً قدام بيي وحصومالي كتاجنا خلاف حقوقنا ورحية دولة وهجامين يو فرماتش يو مامل قبل هذا الصومالية هذا بقى دتك صومالي ده وحكو كل دوين أركتيه إني دولة قلدن تهاي دتك قاركود نوح إليين عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وح قلدن مامل قبل هذا قلدن دود داسي وي نو فرونتي مانت سودو ودا سي شير غري برامشك وحا ليدahay hadii aad leedahay dawladda aanu hoggaaminayo farmaajo iyo khayr qaldan waan aad qodobadii shuruucdi iyo nidaamkeed ku qaldareed admins kala timaada dooda hadii aad leedahay maamul goboleedada Soomaaliya ayaa qaldan waa inaad waxay ku qaldan yihiin admins kala timaado iyo sharciyi waayo een Soomaaliya waxay leedahay dastuurka federaalka Soomaaliya een xadeynta een dawladnimada Soomaaliya iyo nidaamka maamul goboleedadu shuruuc iyo nidaam ba ay ku kala joogan waana wax parliamentary ah oo baarlamaanku u codeeyay een dhamaantoodba marka dadka maanta waxay doodan u furan tahay een qoloyinka een taageersan maamul goboleedada iyo siyaabo ay ku taageersan yihiin iyo qoloyinka taageersan farmaajo iyo xukuumadiisa khayre marka doodaas inigaan dhex dhigana bal een ahmed madobe iyo ninka la yiraaho sharif sakin iyo ninka la yiraaho een gas een isku wada geey maamul goboleedada dhan maxay ku saxsiin hadda leedahay warun dawladdu qalad bay ka gashay oo ku tacadiisa maamul goboleedada cadaaladare ku wada wax lagaaga baahayna cadeymahaygi admiiska soo saarto een qoloyinka iyaguna xukuumadda taageeraya waxaan leenahay iniguna in aad miiska soo saartaan waxaad ku taageeraysaan xukuumadu inay aan marka laba dhinacba loo baahan yahay inaad isku qabataan dood furan way wa maamul goboleedada iyo farmaajiyo khayr ciidankiisa way ni fronte madaxa isla gala ama ku heshiye soo dhawaada adbani salaama ya marka si shar garay please prime shaniyo adbani salaama ya shaakir ciise soo saaxiibad baa ku salaamay soo dhow muhuri farmaajo FIFA looma baahna indhalaana looma baahna dastuur iyo sharci iyo nidaam FIFA farmaajo iyo qabyaaladnada kala soo taagnaad lama doonayo argacaliye waa inaad si aqoon oo aqooni ku jirto aad u doodid doodadaasi farmaajo wuxuu ku saxan yahay qodob heblaayo dastuurka qodobka noocaas maamul goboleedada kaga saxan yahay FIFA farmaajo FIFA maamul goboleedada Soomaalidan waxa loo baahan yahay doodaha noocan oo kala inay ka soo qayb galaan dad khabiir ah oo aan garanaya dastuurka Soomaaliya oo garanaya markii maamul goboleedada ee Soomaaliya la soo dhisay Ronaldiyad baa ku sanaamay Liban Nur ninka aad baan ku kaftanaa saaxibnoonay ee Sodo brother ee dhamaan mujtamaaca meesh ku jira ifka Calino salaam iyo mujaahidada doodan waxay leedahay ee qoloyinka taageeraya dawladda oo hoggaaminaya farmaajo iyo kuwa kale ee iyaguna maamul goboleedada taageeraya ama dhalinyaro ahaadaan ama aqoonyahan ahaado ama waayeel ahaado waxa la doonayaa waxaad ku taageerisid maamul goboleedka inaad miiska soo saartid oo tiraahid maamul goboleedadu waxay ku saxan yihiin sharci hebel dastuur hebel iyo nidaam hebel iyo wixii dawladda ay ku heshiiyeen oo dawladdu ka baxday ood qeexdid ood miiska soo saartid lama baahna FIFA kismaayo FIFA Ahmed Madobe FIFA gas FIFA gas FIFA haf FIFA ma FIFA sarf sakin ruuxa siwaax wey wax aqmaha doodna ma noqonso Facebook lagu sii wada jirimaayo FIFA hadaad soo tiraado sida meesha kubad la ciyaarayo oo World Cup-ki dunida la kala qaadayo waxa la isku hayaa shuruucyo iyo nidaamyo caalamiya dhamaantii soo dhawaada qofka ugu horeeya ee doonaya inuu soo qabto ama taageero dawladda ee farmaajo iyo khayr hoggaaminayo ama taageer maamul goboleedada farta soo taagto sheer garay ibraahimshka kubad u dhaxdiinay taala dhamaatii muhalla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu meel kastood aan daafaha dunida ka joogtaanba aan kulankan meel kasto galab iyo habeen cidday u tahay
waxaan leenahay ku soo dhawaada koobtan ee ku saabsan toddobaadkii u dambeeyey xasaasiga ka taagan doodan. Marka qof walooba meesha doonto taageer doodaada xor baad u tahay. Waxaan ku soo reysiinayaa liibaan sidba waa inaad shuruuc iyo sharci iyo nidaamkii lagu kala qaldan yahay aad sheegtid. Ee ku soo dhawow, waa dhaway saatay soo New dhawow York. liibaan, soo dhawow saaxib, aad baan kuu salaamayaa. Dooda haddaan ka qayb qaato, horta dhan kasta marka la fiiriyo, anigu waxaan aaminsanahay dowladda farmaajo iyo maamul goboleedyada labaduba waxay weeyaan mid sax, horta oo la fiirin karo doodooda inay saxsan tahay iyo khilaaf ka dhexeeya inaanu jirin baan aaminsanahay. adigu gebigaaga waxaad leedahay labadooda dhinacba way qaldan yihiin. Labada dhinacba waa khaldan yihiin. Horta tusaalaa jirta waayahay, maamul goboleedyada tusaale ahaan haddaan maamul goboleedyada ku horeyna muxuu ku qaldan yihiin? waxay ku khaldan yihiin dowladda federaalka Ethiopia. Waa dowlad federaala, maamul goboleedyo ayay iyadu matashaa, awoodda markasta waxaa iskale dowladda dhexe. Marka sharcigan dowladda federaalka systemkeeda marka la fiiriyo, maamul goboleedyadu kuma dhaqmayaan. Marka dhinac laga fiiriyo, maamul goboleedyadu waxay isu haystaan inay yihiin dowlad ka madax bannaan oo gooni ah, oo nin walba masiirkiisa iyo go-aankiisa goonida u gaari karo. Waan gartay. marka dowladda federaalka Ethiopia, tusaale kaaga soo qaadanaa, 9 maamul goboleed bay ka kooban tahay. Hadda Ethiopia iyo iyo Soomaaliya maaha isku dastuurna maaha isku shuruucna maaha. Waxaa laga yaabaa laba dastuur iyo laba kala shuruucood inaynu qaybqaadashanay. Soomaaliya horta federaalkeyga waxaa lagu saleeyey maamul goboleedada ee ka jira Ethiopia ayay ku salaysan tahay, mise sida state-ka of America oo kale ayuu ku salaysan yahay maamul goboleedka? Horta Soomaaliya ma Ethiopia ku salaysan yahay, mise sida Maraykanka oo kale? Bal horta taa aynu kala qeexno maxay kula tahay? adigu maxaad u malayn kartaa, ma in state-ka federaalka ee Ethiopia ku sameysay, sida federaalka Ethiopia ku sameysay, mise siday Mareykanka ku sameysay? teebaadu uu sleeda waa u eegtaa. aniga waxay u tahay ila tahay ina Maraykanka tahay, ta Maraykanka. sax. marka Mareykanka sidiisu waxa weeyaan soo maaha in state kasta uu wixiisa u gaarka uu leeyahay lana faragelin karin. ya state-ka Mareykanka mar haddii gobol kastaaba wuxuu xor u leeyahay khayraadkiisa iyo nidaamkiisa inaan la farageli karin miyaa? sax. haddii ay sidaas tahay, anigu waxaan aaminsanahay khayraad iyo dhaqaale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isku qabteen meesha ma yaallo. waxaa la isku hayaa, dowladda federaalka waxay doonaysaa inay marka anigu fikirkayga waxaan aaminsanahay marka la fiiriyo inay khaldan yihiin 100% maamul goboleedyadu. dowladdan ay uga khaldan yihiin hal shay: dowladda dhexe system. waxaa hadda Soomaaliya ka jira waa federaal, dowladda dhexe awoodtaasa malaha. iyagu maamul goboleedyadu inay hagaajiyaan bay ahayd xiriirka ay la leeyihiin, ee maaha inay ka cabdaan. waxaad leedahay maamul goboleedyadu inay cabashada joojiyaan, adigu cabashada ku dhaliilaysaa miyaa keliya? sax. anigu middaasaan ku dhaliilaya. waxaan leeyahay cabashada joojiya. ku salaamayaa dhammaantiinba. waayahay dowladda iyadna maxaad ku dhaliilaysaa marka? aduna dhexdhexaadaad u eegtahay, waxaad tidhi maamul goboleedyadana oon dhaliilaya, dowladdana oon dhaliilaya. haye, dowladda waxaan ku dhaliilayaa wax horta saas u badan maa, laakiin dowladda waxaan ku dhaliilayaa iyadii oo khilaaf waddankeeda ka jiro in madaxweynahan maqaarsaarka oo farmaajo la yiraahdo inuu tago meesha la yiraahdo Eritrea oo heshiisa ka seexdo. marka hore dowladda gudaheeda xali, taasaan ka hadlayaanu. way aad baad mahadsantahay. way way adaan badan. qofka ku xigeen iyagana ninkaasi nin wuxuu yidhi dowladdu nambar bay ku qaldan tahay, maamul goboleedyadu nambar bay ku qaldan yihiin. marka ninkan waxaad moodaa dhexdhexaad inuu ka ahaa arrinka oo isagu dhexda ka taagan, laakiin aanu ku dhaliilin arrinka ay maamul goboleedka Soomaaliya isku hayaan. run ahaantii dhammaantii soo dhawaada qofka kale ku xiga ee taageersan maamul goboleedada ama taageersan dowladda federaalka ah uu furayay mikrofoonku. dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaanba ayaa kala ku xiga talo, ayaan ku xigsiinaa barnaamijka sii gudbiyo sheergareysa sii gaadhsiiya. qofkaasi waxa soo oran maamul goboleedyadu waa aad baan ku salaamaya Faarax.
ayaa taageersan dowladda federaalka ama maamul goboleedyada. Inamadii raa meelaha nabad iyo lalka odhan jiray mee nimankii halkaa ka odhan jiray ha noolaado ee axmed midoobe mee oo caynkan iyo taageeri jiray maanta qodobo dastuuriyan ku hadlanaa iyo nidaamkii lagu heshiiyey soomaaliya iyo federaalku isqiyaabkii u heshiiyeen iyo maanta waxaana isku qabteen waa maxay maxaad ku taageeraysaa maamul goboleedka kan kalena muxuu dowladda ku taageeraya maxay ku qalday in maamul goboleedku maxay dowladda ku qaldantay soo qabsada ha baqina markay xaqiiqada aynu ku hadlano aynu ku hadlano dhabta jirta iyo waaqaca jira ee ka taagan koonfur soomaaliya soo dhawaada soo dhawaada dowladda haddii ay sida ay ku socoto wax bedelka weydo iyaduba masii jirayso absolutely haddiiba ay dowladdu sida waxba ka bedeli weydoba ay aaminsan tahay ifka cali wax sii jirayso dowlad sii shaqaynaysa maaha waan gartay ma jiro qof qolaykii nabad iyo nolol soo jiida waxaan u baahan lahay nabad iyo nolol kuwii odhan jiray ee qeyli jiray nabadey nololey ay loo baahanyay soo jiida ha difaacaan dowladda kuwan kale idhaaha ha noolaado cabdiweli gaas ha noolaado axmed madoobe ha noolaado sharif sakiin idhaa meelaha la soo taagan soo jiida dhibeyd baynu samaynaynaa qof walba waxaynu siinaynaa 4 daqiiqo markii dastuurka la sameynayay soomaaliya maxaa lagu heshiiyey federalism muxuu qeexayay dowladda iyo federaalka maxaa xadbu ahaa sidee loo maamulayay awooddu yay ahayd waxaan soo qabanayaa yiriiso marka waxaan ku xigsiinayaa ninka la yidhaaha maxamed mara soo dhawaada dhalinyaro ninka yiriiso soo dhawo yiriiso brother halo asalaamu calaykum aad iyo aad adigu labada dhinac dhinacee tahay ma dowladda federaalka abaad aad u taageersan tahay ee khilaaf xoogan baa jira oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalka soo dhex galay mise waxaad taageersan tahay adigu dhinacan maamul goboleedada horta marka hore mowqifka iyo taageerada dowladda aad u taageersa maasha allah waa yahay dowladdu markaa maxay waa yahay maamul goboleedadii way ka cabanayaan dowladda waxay leeyihiin kalsoonidii waanu kala noqonay oo nalama shaqaynayso oo anagu nalama shaqaynano waxay ku eedaynayaan oo kale heshiisyo ka dhacay magaalada Kismaayo khadka aynu ka xun yahayd moodaa may maqlaysaa sidiinay dowladdu ka qaday baanu filanaa khadka iska hagaaji brother marka ugogoaya codkaagu ugogoaya ugogoaya master yiriisow barnaamijka sii gudbiyo sheergaraya waxay u dhaxaysaa federaalka iyo dowladda soomaaliya si fiican hadda weli googo baa ku jira lakin ku maqlayaa ku soco nabilo wax yar baan kuu sheegaya horta idhegeyso ma maqashaa micnaha dadka adiga ku daawanaya ama taageerayaashaada anigu horta dowladdan aad u taageeraya ma garanta waan gartay cimrigeygana waxaan ku damaystay dowladdamina waxaan ku taageerayaan kuu sheegaya dhegeyso haye horta maamul kasta ee soomaaliya ka jira puntland ha noqdo galmudug ha noqdo hirshabeelle ha noqdo ha noqdo banaadir ha noqdo micnaha soomaali galbe micnaha gobolada iyo ninka codka yiriiso codkuu kaa gogo aya khadka aad kaaga culus waa kugu soo celinaya khadka hagaaji walaalo aad baa mahadsantay walaal may
كتير كتير انا قد كتير انا قد كتير هاي خط في علة قوي خط كاغ لما مقليو سير شهر قريب برامج كسي كود بيه وحنو بوحنا يدد كنا بضي نولو نمد كدو في خير رأي فرماتي تاغير اي ان الدفاعان ما انتا ان الدفاعان وامو البضلين من صوماليا ودين عكامري وكلنا نقضي كالسوني دي وحدي قوتشري ويدانو متاغير سنين لما نشاقين انو كمان اتشرنو حد سيمغشا هم ها حد سيمغشا ها مال هذا اليو وحكوشي ما يهد وحير بالكوشي اللي يسوق دستور كسته ايه هرت مامل قبلات كتيرة وحا قرى يا شرعي كمد اه عم قضب كمد اه انا الدولد هرت اللي قبل حكرين مقرد وان قرت مغلسة دستور كوكو يالا مامل قبلات هرت ايه مامل قبلات كسته دستور كيسو وحا كو يالا انو يحي مامل قبلات كمد اه الدولد الصومالية مقرد وان قرت ايه قلب حكومة والس خلاص كراء أم والس كل إكراء عربي الكا السجود وهرت والس كل إكراء ما قرأت وان قرتي سيدة أنا ما أهني ما كنت دولة تشيرة مركع إذا هاي دولة كل سولدة كلام نقولني أو دولة كل سولدة أن أهني ولا نقولني إن ساقف يا بدلان وقتشيرة برلمان تريكا سومالي أقل كسرية يا أقل كوسي إن ساس وسيرة وقتشيرة imisaas xildhibaano uga jira imisaas saraakiil uga jira imisaas uga jira waa su'aal u baahan jawaabteeda ma garad way farabadan mid kale waxaan ku sheegayaa nimanku ma maqliya baba abahay abii ii keen ma maqasho ya anu abahay oo martiya la yaaban ya abahay abii ii keen ma maqasho waan maqlay waan ma sheeg ma ma jirtay weeyaan nimanku ayagoo xilligoodii dhamaaday yaa xisaabtan u yimid ma garad haye maadaama la rabo in la xisaabtamo in dhaqaale lagu tabaayey iyo ay dawladdu ku caawisay maaha cashuuraha ay qaateen ee micnaha waxa lala xisaabtamayo waa dakhligii la siiyey inay ka soo jawaab celiyaan ma garad hadda dakhli iyadoo la isla gaadhin ba ayaa waxay leeyihiin habkii federalismka ahaa iyo nidaamkii aanu ku heshiinay iyo amniyaadkii iyo qaababkii aanu macaamil lahayn ayay dowladdu ka baxday shirkii amniga ee lagu qabtay Kismaayo. Okay, hal su'aal adigaan ku weydiiyo saxfi ah. Marka waxaad leedahay nimanku waxay ka buuqayaan oo ka kacsan yihiin xisaab celinta lagu soo celiyo xisaabta in la siiyo lacagta. Miya may taas ma ahan waa nin dad qaaday xunbu cuskay waa niman xilligoodii wada dhamaaday maadaama xilligoodii dhamaaday bay laba qaab bay rabaan inay mucaaradada u sameeyaan ma garad waa qodobka koowaad inay xilliga kororsadaan oo dadka shacabka ee ku hoos nool oo nacay ay dhahaan xilliga hanaloo dheereeyo waa qodobka koowaad waa gartay qodobka labaad nimanku waa qabqablayaal dagaal waa gobernatore horta soo moogid nimanku hadda marka cabdiwali caligaas dhaho axmed madoobe dhaho xeef dhaho wilkan hirshabeelle jooga dhaho sheikh shariif tikiin dhaho magacyadooda markaan sheego macnaha nimanku horta waa qabqablayaale waa gobernatore nimanku fiiri federalism adduunka wuxuu ka jiraa united states united kingdom ku jiraa birjam ku jiraa ethiopia ku jira wherever adduunka mass of waa federalism ma garatay وايه معناها فدراليزم معناها فهمي عندنا ما يصير معناها فدراليزم هو غوفرناتوري اوكي غوفرناتوري حل اللي يصير ده ما ضي مركو دونا يقولوا حل ده رئيسته اسي ود معناها انا اوي ربع ساعه سنتي يقولوا فتي لو ما بعنا ماشي انا اقول عمري انا وحن كنا ما يصير قربو يا ارض ما قرت ajaladihiina la gelin jiray ee annaga ree hebela iyo ree hebel baana mucaarada iyo ree hebel baa dagaalka geliyo iyo qolo hebelan waa daasan make sense wax macnaha nooma samaynayso markaana dhalinyarada soomaaliyeed ee qurbaha ku daashay ma garad annaga macnaha keliya noo samaynayo wuxuu yahay inaan dawarno
wixii dowladda ka hor yimaadana mabaadii cadcad ee la taaban karo, qodob la taaban karo, qofkii noo sheega dowladda waa mucaaradina, dowladdu nama dhalin, rasaaqna nama siiso, waxna nama tarto, qurbaan ku noolnahay ma garato. Waayahay codkaagu googo ayaa weli yirisow, waan kugu soo noqonayaa qof kalaan siinayaa insha allah. Haye, laakiin doodu ha noqoto maxay dowlad goboleedku noo qabteen? Maxaa la isku hayaa hooyi doodu? Yaa qaldan? War mee waxa doodu waxa weeye, maxaa la isku hayaa? Waxay qabteen, waxaan ku sheegayaa. Maxaa la isku hayaa? Yaa qaldan? Maamul goboleedada qaldan baa tii. Maxaa la isku hayaa? Maamul goboleedyadu waa khaldan yihiin, waxay taagan yihiin xilligaxana loo dheereeyo muhiimadoodu, bal wax khalad ah oo la taaban karaa noo sheega aan ahayn. Igu jir qof maamul goboleed, qof maamul goboleedyada taageersama soo qabanaa isu wakaa kaasaan rabnaa keliya, laakiin shuruudiisu ha noqoto wax la taaban karo, yaysan noqonin cariba fardalaaye iyo khayra wuxuu wadaasan meek ma sharci baa lagu wada hadlaya sharci noona waxaas ma jiraan. Alla yaa cisi, alla yaa cisi, wixii sharci aan ahayn waa khaldan yahay, waa ku jaraysaa waxaan khaldan ahayn. Soomaaliya dastuurkii federaalka ay hor yaalan iyo halkan aan ka akhriyaya muqsalaamaya wakaa waxaan dastuurka ogolay naga cayri. Ninkaasi aad buu taageersan yahay moogtay farmaajiya khayre, waanu ka badheeday. Waxaan soo qabanayaa maxamed. Alaykum salaam maxamed, dhow brother, aad iyo aad seetahay. Aniga waa roon ahay. Horta niyo waxaa fiican tahay hadalku, haddii aan laga salgaaraynin in laiska dhaafaa fiican. Waayahay maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wuxuu khilaaf soo kala dhex galay dowladdii sare ee Soomaaliya farmaajo iyo khayr hogaaminayaan saad ogsoontay, waxay ku sheegeen in heshiisyo ay wada galeen Soomaaliya maamul federaalka ninka la yidhaha khayre iyo farmaajo, dhinacan kalena maamul goboleedyadu waxay heshiisyadii bay nagaga baxeen dowladdu, heshiisyadii lagu galay Kismaayo bilihii hore aan soo dhaafnay, heshiisyadii ka dhacay Biljamka waad ogeyd, iyo arrimo kale oo fara badan bay ku dhaliilayaan. Marka adigu aragtidaada ma dowladda taageersan tahay mise maamul goboleedyada? Midna ma taageersanin, laakiinse waxaan ka hadlayaa dhexdhexaad. Waayahay qaladka ugu weyn yaad saarasaa marka maamul goboleedka qaldan mise dowladda qaldan? Ku soco. Labaduba waa khaldan yihiin, laakiin waa kala khalad weyn yihiin. Ku horree maamul goboleedyada waaye. Maamul goboleedyadu haddee baalka la yiraahdo doofaarma daahirsama weeye, hadday yiraahdaan xaggaana loo ka baxay heshiis, hadday xagga yiraahdaan ma been bay sheegeen, wax caddaynana ma hayaan. Waan gartay. Waa daalimiin beenti ka badatay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo isku hadlaynahaya waddamo shisheeye, Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyo waxay isku hadlaynayaan Kenya, wax kale isku hadlaynayaan male. Waan gartay. Laakiin maamul goboleedyadu waa kala yihiin, waa kala saaraynaa. Haye, waa aragtidaada adigu dee, aniga ma aragtideede. Aragtideeda ma ahane, waa sida saxda ah. Mar dadka ha afduubin adigu taada un ka hadal maxamed. Haye, haye, haye. Nimanka la yiraahdo Gal Mudug iyo qoladan kale oo la yiraahdo Hirshabeelle iyo Shariif Sakiin waa dameero dhaan raacday, waxba iyagu ma kala oga. Waayahay. Waa iska xoogaa baa loo daadiyay sandareerta ahoo aysan weliba qaybtoodii aysan helin oo Imaaraadka soo dhiibay. Marka kuwaan marka qaybinahaya waa Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Cabdiweligaas. Waan gartay. Iyaguna waxba ma aysan karaan, waxay u fududaynahayaan danta waa Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas bay u fududaynahayaan, mugeeyo waxba lama joogaan. Waayahay. Dowladdu horta waxyaalo badan bay horta haddii la fiiriyo khaladkeeda iyo wanaageeda badan. Waayahay. Cabashooyin bay soo gudbiyeen dowladda, waxay kaga cabanayeen shir jireed bay qabteen, go'aanay soo saareen, waxay yidhi annagu maadaama qodobada iyo qodobada iyo qodobadaasi oo ku salaysnaa shirarkii ay wada galeen dowladda iyo maamul goboleedyada ee gobolada dhexe lagu wada galay, way ka baxday bay yidhi, maadaama ay ka baxday annaguna waanu kala laabanay kalsoonidii. Ma maqashay fulay gaadma ma waayo, maruu yidhahda faraska ayaa gaabshay iyo gadaal baan ku dambeeyey iyo fulaygu siisaba gaadma ma waayo. Waan gartay.
horta qof rabaa inuu maaragtay ii sheeg rabo inuu dantiisa keliya fiirsado uusan danta umadda fiirin dee marmarsiya meesha kusii jooga waayo maayo waan gartay waa ku warashirin lacagna lama siinay caddayn baa loo hayaa in lacag la siiyey caddayn baa loo hayaa iyadoo oguriya malyamaad ah in buldaanna ugu badan tahay lacagta la siiyey kuwa kalena lacaga la siiyey hal malyan iyo barba la siiyey cabdiwaligaas maamulka uu ka taliyo buldaan ma waa been miya la leeyahay xilliga abaaraha haye marka lacaga inay qaateen wacadda hadda hay lacag waan ugu yartaa laakiinse lacag inay qaateen shaka kuma jiro waye dowladda maxaad ku eedeynaysaa waye sharci ahaan maamul goboleedada oo madaxweyneyaal baa la odhan karaa oo dastuur ku dhigaya mise waxaa la odhan karaa guddoomiye goboleed baa la odhan karaa de waxa ay isugu yarayan iyagaa yaqaana lakiinse dowladda dhalisheedaan sheegayaa haye wad dowladda dhalisheeda horta way ku qaldan tahay in ay laba nin oo tuuga ah oo dadkii dhacay oo kusoo hogaamiyey shisheeye oo baddii soomaaliya isku siixayeen birigaba in ay midna dadkiisa laayaan oo soo xiraan oo maxkamad saaraan oo waddan ka masaafuriyaan midna aysan taaban horta waa ku qaldan yihiin oo waa kumiyo kuma maamul goboleed biinu ka hadlanay waa cabdiraxmaan cabdiraxmaanshakuur iyo cumar cabdirashiid labadooduba isku falbay isgaleen midna in dadkiisdad midna dadkiisii waa la laayey waa la xiray maxkamad baa la soo taagay haddana waa la masaafuriyey midna lama taaban ilaa haddaan lagama hadlin dowladdu waa khalka ugu weyn oo ay gashay waan gartay waayo waxaa la rabaa cadaalad ku in iska dhex arkaa inaan qolo koliya loo jeedin waayay maxay dowladdu waxaad leedahay halka maamul goboleedada mayadaa saxan mise wax qaladaba maamul goboleedka uma geysan ma leedahay maamul goboleedyadu niyo maamul goboleed meeshaan kama jiraan niman tuugaho waxa weeye niman shisheeyaho wataan maamul goboleed anigu maamul uma aqaano waxaas waa tuugo niman ah hadda kii weliba maamulkan leeyahay jubbaland baa ugu daran dadka ayagoo nool baa la aasaa hadda niman baa ku jiray maayadooda ilaa lix sana lala yahay oo kismaayo gudaha guryahooda lagala baxay minimo waxaas maamul goboleed anu ma aqaano kenyati baan meesha maamulanaya runta in laska dowladda soomaaliya beenta ay dadka iyo khiyaaliga ay samaynayso waa in ay runta sheegtaa oo tidhaahdaa meeshaan maamul kama jiro waxaa ka jira niman kenyatiya oo birigiina haysta baddiina haysta oo raba ina dadka addoonsadaan runta ha sheegto weliba qabiilada meesha qabiilaha isku haysta ku heshiiyey qabiiladii abaalka la yidhaahdo qaarkood ku dulman yihiin qabiilada dulmaya aysan dhihin maamul baa laydinayaa been iyo bakti aysan sheegin ha tidhaahdo war meesha haddii aan baalka la yidhahdo maamul ka jirin dee qabiiladan ugu kale ahaan mahaye qabiil walba gacan furan ba kusoo dhaweynaya saas ha tidhaahdo waayo qabiil walba baalka la madaxweyne usamaysa aad baad umahadsantahay maxamed qofka ku xigeen u eganaa fikirkiisa aad iyo aad baad umahadsantahay si sheer garee barnaamijka okay waaye khayra ku rajeynaya ninkaas aragtidiisiiyo xor u cabray meesha waa xor weeyaan cidna laguma cabriyo freedom of speech weeye meeshani xorriyad qowl baa lagu hadlayaa fikri iyo caqli baa la dhibinayaa shaqsiga u geysanaysid personal attack loo yaqaanu bay naga reeban yaa ilhaa soo qaba ninkii soo qaba laawo waayo qof baa soo qaba laawo laga horreeya isku cabaas adeer laba nino waxaa ka degay meel saddex nino waxaa ka degay dowladda taageersane waxaynu raadinaynaa maamul goboleedka ninkii soo qabay gula ayo maxamed baa ku qornaa malaha abal soo taagadha dee maxaa magaysi ninkaasaan sugana qofka gabadhaasaan iga ma gabadh baa mise waa nin ninkani waa nin malaha kii raggii magacyadoodii baa isku ekaaday war magacyadaala kala halayar kala duwo waxaynu ku hadlanaa doodeenu dadka halka dambe kasoo galay waxay ku saabsan tahay ishaynta iyo khilaafka siyaasadeed maamul goboleedada iyo dowladda soomaaliya ee aadka u xoogan ma maamul goboleedada qaldan mise dowladda qaldan inagoo raacana shuruucda dastuuriga ee federaalka u yaala iyo nidaamka federalismka ee heshiiska lagu galay baarlamaanku ansixiyey inagoo arrimaha raacana ayaa doodeenaa si arrinkaasi ku salaysantahay soo dhawaada marka haddaad leedahay maamul goboleedada way saxan yihiin waa inaad tidhaahdid waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan bay ku saxan yihiin dowladduna waxan iyo waxan iyo waxan bay ku saxan tahay ama ku qaldantahay oo sharciya oo laakiin mala awaal aan ahayn ruhaantii cabdinaasir kaasaan soo qabanaa isu dooddu waxay u dhexaysaa maamul goboleedada iyo dowladda uu hogaaminayo farmaajo oo aada iyo aada u cakiran tahay maanta arrinkaas waxay sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen dowladda soomaaliya ayna ka tirsaneen
maamul goboleedadu shirki jiraayid ee ka soo baxay Kismaayo ama Jubaland. Qofkaasina ma qabanayo marka ayaa kale haddaba soo taagan ninkaasina uu qaban waayey. Waxaanu soo qabanaynaa Cabaas, baan soo qabanaynaa isagu aad iyo aad u taageersan xukuumadda, dastuurkiina way horyaalla, wixii dastuurka ku qoran qodobka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka u dhexeeya ayaa halkan noo yaalla. Soo dhawow, aad iyo aad baan kaa qaadayaa qodobka qorandhowahay. Alxamdulilah, dodoodla socotay gudagal adigu leedahay xukuumadda qaldan mise maamul goboleedada? Brother macan, wallahi waxaa qaldan maamul goboleedyada. Aan oran maaye horjoogayaasha qabiilka ku dhisan baa oran lahaa horjoogayaasha maamul goboleedyada qaldan. Waayo walaal, waxa weeye horta waxay ku dhisan yihiin, hadday waxay ku dhisan yihiin waxa weeye dowladdaas dhexe ee federaalka. Marka hadday yiraahdaan dowladda dhexe ee federaalka xiriirka u jirnay, hadal macan, markaas waxay markaas sharci ay kusii jiraan baaba jirinbo. Waayo federaal aduu rabo inuu jiro waa inay jirto dowlad dhexe ee federaal ee hoos yimaadaan. Mar haddii yiraahdaan marka dowladdii qaranka centerka head baan u jirna xiriir, dee markaas nin walba degmadiisii wuxuu noqonayaa xaafadiisii guryihiisu aadaya, maamul jiri maayo oo la yiraahdo maamul goboleed. Waayo dowladdi dhexe dhexe dowladda federaalka head baa xiriir u jirta. Marka aday sharci ku jirayso meesha ma uu jiro. Mid labaad, ninkan boor bay isku qarinayaan, saad fahmin. Laba nin baana hawsha wataa, nin yiraa laba nin baa hawsha wataa, labada nin mastermind oo behind oo maskaxda ka dambeysa in la xiriir dowladda loo jiro waa nin yiraahda Gas Kanini, ninka marqaysana caloosha weyn wey, iyo ninka layiraahda halka horta ka noqo. Horeyn u sheegnay inaad qofka bilaadankaas personal attack ka daa siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasad ka hadal ama calool yiraahdo hadii kale meesha iskaga deg, si fiican baad hadashay, waa dhaliishay, sheeg waxa ka dambeeya iyo hebel iyo hebel, iska daa personal attack ku soco. Waraya waa dhamaatay. Marka walaal, waxa weeye horta labada nin baa ka dambeeyaan, soomaad fahmi, labada ninna waxa weeye labada nin bixilkooda waa soo gaba gaba doorashay galayaan, soomaad fahmi, waan gartay qaladaad badan ay ku jiraan dowladda. Marka waxay rabaa inay say boor isku qariyaan, waxay rabaa inay xiligooda ay ku nafsi inay xiliga ku tarsadaan oo waqtiga ku dheeraystaan bay rabaan. Midna waa mid BB walbu muxuu ahaa dowladda gadihii waddanka rabaa inuu gado oo dowladda aysan ka hadlin bu rabaa, waa isaga wixii iska maamulo. Midna wuxuu rabaa inuu dhulkii xaalufiyo oo dhuxushi imaaraadka ka gado oo muxuu ahaa carab ay shishad ku shidato dhuxushi, ismaad fahmin. Hadda horaba meel ugu kadi jiray intaanu khilaafku way meel horteed kadi jiray. Hadda isla xisaabtan baa yimid niyo hirdeeso bala ku sheeg baa yimid niyo waxaad yiri lacagta qaadatina xisaabirka soo gudbiya wadankan waxaan ogeyn ma suubin kartiin baa yiri niminka intaas ka caraarsiin waxay leeyihiin waan u soo duulay wax kale maahan afaaraha naga laga baxa weeye dhulkaan xaalufuna dhuxushi aan iibino degadaha aan ka kireysano saar wadanka awlo dhaqanno, soomaad fahmin. Marka lagama dhegaysanay aadan xisaabtan baa yimid waayahay. Dowladdu tallaabo intee leeg imi kadee waa adiga arkaya nimanka awooddoodu ma yara. Waxaad sheegtay in imaaraadkii wax lacag laga soo qaatay, waxaad sheegtay inay dhul iyo cayn ka haystaan, dowladdiina waa tano Muqdisho oo keliya joogtaa, meelaha qaar ma iman karto. Marka dowladdii maxaa tallaabo ah ay qaadi kartaa ay awooday leeday hadduu khilaaf kaa xoogani jiro? Ku soco onow dowladda, dowladda shacabka taageersan, horjoogayaasha aan adar looma joojinayo, midnimada shacabka Soomaaliyeed baa midnimada taagan oo ma rabo difaacaya dowladooda nabadii noolal, ismaad fahmin. Axmed madowna horta dadna muxuu ahaa meeshaas iskaga baxaya, horta waqtigiisa waa dhammaaday. Cabdulla Gaasna waa tagay, ninka dameredhaan raacday muxuu ahaa Galmudug iyo Irshabeelle, nimankaas waxaa u maleynaya ayaku wax lagala hadlamaan. Kuwaas waa damiir dhaan raacday, way iska raaceen, ma ogiye siyaasadda ay wataan iyo rakaan hawshooda waxba kama ogaan, soo fahmin. Marka waxaa weye dowladda shacabkeeda taageersan, nimankana waa la fahamsan, waa laga horeeya waqtigan, hataa casri weye, dadku waa aqoonyahan kulli, dadku waa walaal siyaasi,
niman la siri karo maahan waxa danta ugu jirta shacabka soomaali waxa weeye dowladdaas nabadii noolal waa dowladdaas raggan isla xisaabtanka diidan yihiin ilaa waddanka seer baan ka yeelaan bay rabaan cidna kama dhegaysanayso somaali fahmin hadda khilaafka dhexdooda soo galay maamul goboleedyada madaxweynihii madaxweyne waxweynkiiyood waa isqhilaafsayiin waad aragtay galmudug waa aragtay cabdulle kaas iyo ninka kale waa isqhilaafeen waad aragtay jubbaland mudaharaad baa ka socdaa ee koonfur galbeed waa aragtay marka shacabkii iyo xilmaanadii meel deegaanada laga soo doortay shacabka soomaaliyeed dhan baa waxa dhahay adar qalad weeye waa sharci darra waayo haddiisan raba ayaga naftigooda waxay ku jiri galaan dowladdaas dhexa dowladdaas dhexa haddiisan jirin wax federaaliyana waddanka ma jiro markaas ee sharciga ku dhisnaana ilaa ma lahane waayo haddaad dhahda dowladda dhexa aniga xiriirkii baan u jira dowladda dhexa ma ahan dowlad kenya iyo ethoobiya waddamada dariska ma ahan marka dowladda dhexaqofka ku xigeen u yeedhana aad baad maadsanta ororada halkaasay ka socotaniyo nabadii noolo nagada sheekadan nicda ninkan aad buu mahadsan yahay fikirkiisii buu dhiibtay nabad iyo nolol buu aad iyo aad u taageersay maamul goboleedada haddaba dadkii taageersanaa ee shabeelle galmudug meeye halkay ka baxeen qodobada stuuriya nool yaalla haddiiba ay dowladda kala noqdaan wax soomaaliya la yidhaha ma jirtaba imika ninkaan yaryiriya meesha ka baxay nin walba tuuladiisi iyo degmadiisiiba ku noqonaya talow ma tegi karaa isagoo kismaayo ama jubbaland ama ma tegi karaa meelaha kale ee dhulkaa kale soomaalidu degantay waa maya ama haa markaa soo qabsada meega qolooyinka maamul goboleedyada taageersan meesha ma dowladdu maa ka buuxdaniyo dadka maamul goboleedyada ha la soo ifight garaya la soo jiido soo jiida soo jiida ninkan muxuu yadii maa soo qabanayso ha ku soo dhawow in badan isdoon ku raadinayay waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay waayahay intaana gudagelin adigu ma maamul goboleedyada taageersan tahay ood leedahay way saxan yihiin oo dowladda ka qaldan mise waxaad leedahay maamul goboleedyada qaldan oo dowladda saxan samaxaad ku qeexaysaa labada mid raaca horta bal aniga horta labadaba dhexdhexada ka ahay laakiin saxnaasho marka laga hadlayo sideedaba qalad iyo qalad darro dowladdaa saxan maxaa yeelay waa hoggaankii dalka qalad iyo saxda hadii dastuurka xitaa federaalka yaalla ay ka baxda dowladdu iyadaa saxan baad leedahay maye dowladdu waxay leedahay baarlamaan ay leedahay umadda soomaaliyeed waxbay ku heshiisay wuxuu lagu heshiine dastuur buu ahaa iyo nidaam iyo sharci hadday dowladdu ka gudubto adugu waxa jir baabatayba waxaad leedahay dowladdaa saxan miyaa ujeeddada fahan maya ujeeddada fahan ralin ahaw ujeeddadu waxa weeye dowladdu waa soomaali oo dhan ay ka kooban tahay waxay leedahay tawal isla garanayaa dowladda baarlamaan ay leedahay aqal golo sare ay leedahay waxay leedahay mataqaana hay-ado kala duwan dowladdu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya maaha waayahay dowladdu maxay ku saxantay haddaba halkaa horeo kusii soconno maxay ku saxantay waa laga cabanayaa shirarkii ay ku heshiiyeen iyagii iyo dowladdii iyo maamul goboleedyadu bay leeyihin maamul goboleedyadii shirarkii bay ka baxday dowladdu waxaanu ku heshiinay oo dhan bay burisay annaguna xidhiidhka baanu ka goosanay waa qodobadii kasoo baxay bay ka mid ahaa maalinti dhoweed kismaayo maxay dowladdu markaa ku saxantay dowladdu waxay ku socon tahay waa hoggaankii dalka waayo maamulkii nidaamka dadka hogaaminaya oo loo igmaday ee soomaali mataqaanaa baarlamaanka oo wakiilka ay igmatay waaye midaasay ku socon tahay marka hore raalli ahaaw one second si waxaa marayaa meel baawarta kudhexda qab marka niyow dowladdu way saxan tahay maadaama loo igmaday inay waddanka hogaamiso maamul goboleedyadu waxa weye maamul goboleedyada haddaa usoo noqono
wax way dhaliili karaan, eed way soo jeedin karaan, laakiin nidaamka ay u soo marayaan ma aha in ay dowladda mataqaanaa ay u isticmaalaan power amba ay ku rakaateeyaan ayagoo isticmaalaya shacbiyad amba nidaam ka madax bannaan dowladda. Ujeedada oo loo abaabulay shirkanna Soomaalidu way ka dhareysan tahay, macnaha waxa weeye maamul goboleedyada sida wiil iga horreeyey uu caddeeyeyba, kuwana waxa waaye ujeeday leeyihiin, kuwana waa dhaanraac oo shirka way iska soo fadhiisteen. Ujeeddo iyo mabaadii ay leeyihiin ma jirto. Waa saddexda maamul, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wax mabaadii ah oo ku salaysan yahay ee fadhigoodaasi ay shirka kaga qayb galeen ma jirto. Laakiin sida aan wada ogsoonnahay duufaana ka jira maamulka Jubbaland. Duufaanada maamulka Jubbaland ka jiro ayaa koosgareynayo in maamul goboleedyada aan loo yeero si dowladda loogu cadaadiyo in ay ka tanaasusho waxyaabaha fikirka uu aaminsan yahay Axmed Madobe. Inanba waxay kusoo weydiisay dowladdu halkay maamushaa, waxaa laga yaaba ina maamul goboleedyada taageersantay. Ha, ma aha muhiimaddu, ma aha maamul dowladda waxay maamushaa meeshaas, ayay maamushaa ma aha titleka waaye. Dowladdu waxay maamushaa hawada dowladdu waxay maamushaa hawada Soomaaliya, waxay maamushaa aqoonsiga caalamiga ah ee qofka Soomaaliga ah lagu aqoonsanayo inuu waddanka kaga baxo amba kusoo galo dalka gudihiisa. Dowladdu waxay maamushaa contractiga lala galaya hay-adaha caalamiga ah ee soo galaya waddanka, heshiiska lala galaya hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha caalamiga ah dowladda ayaa maamusha. Marka waxa waaye in dadku in ay fahmaan titleka hoggaamineed ee dalka yaa iska aha adiga xaafadayda aniga maamula dowladda ma imaan karto, ma aha adiga xaafadaada haddii aad joogtid yaa xaafadaada kugu biila, yaa wax kugu siiya gaaska baabuurta aad ku socotid waayahay. Haddiiba imika jiiday waa qacmadaalise xaaladdu halkay maraso aad la socotaa, waanaad ka dhareegsan tahay inay meeshan Hirshabeelle la yidhaaho iyo labada aad tiri waa dhaan dameer dhaan raacda weeyaan inay aad sir jiraayad u qabteen, aad si adagna dowladda u dhaliyeen inay ka hadleen, macnaheeguna ay tahay hala ficiltamo oo ay jiidaan ku jiida waa qacmadaalis. Maxaa dowladda maanta la gudboon arrimo cakran bay gashay, ayay kula tahay aragtidaada? Ani aragtidayda waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed barnaamijka nala qaybsanayso wax badan inaan u faa'iideeyo. Marka hore, Soomaalidu ma aha dad ayaga isu tanaasula. Waxa ay ku shaqeeyaan waa fikir ka yimaada dowladaha kale ee caalamka ah. Soomaalida markii la arkay inaysan isu tanaasulaynin ee tala ayaga ka dhexaysa aysan wax ku qabsan karin, ayaa waxaa loo soo alifay in loo sameeyo federal situation. Ujeedada caalamka uu ka lahaa federaalka wuxuu ahaa in federaalka looga gudbo hogaamiye kooxeedyada dhiigga badan daadinayay, dadka dhiiggooda iyo xoolahooda banaystay, sida looga gudbi lahaa oo loo heli lahaa goobo yaryar oo ugu yaraan maamul administration ah uu ka jiro oo dowli ah oo caalamka kula xisaabtami karo oo qofkii dambi geysta la dhihi karo qofkaasaa u baahannahay naga soo qabto. Isla garanay maamul goboleedkii waaba la aasaasay, waxaan doonayaa walaal ka dhexgalo su-aasha. Waa ku socdaa, waa ku socdaa. Waqtiga inagu qaliila, waxaan doonanaa inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Marka waxa weeye bal awoodda ay kala leeyihiin maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, awoodda ay kala leeyihiin maad noo qeexi kartaa wuxuu maamul goboleedu awood ku leeyihiin, dowladda dhexena waxay awood ku leedahay? Awoodda aad raadinaysa mid oo sharciyan ahmiya mise mid mataqaanaa population ay kala haystaan? Sharciyan maad garanaysaa, sharciyan dastuurku dhigayo maamul goboleedku waxaasu xaq u leeyahay, dowladduna waxay waxaasi xaq u leedahay. Okay, maamul goboleedka wuxuu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo degmooyinka iyo gobollada uu maamulo si local ah oo uu shaqeeyo.
wixii oo masiiri ah ee qaran ah amba arrimaha dibadda amba arrimaha gudaha difaaca waxaa iska leh go'aankeeda dowladda dhexe iska leh waxay maamul goboleedyada keliya ay qayb ka noqon karaan markii wax laga qabanayo arrimaha gudaha awooddoodu intaasay ku eg tahay maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin shacabkii soomaaliyeed dad aqoon-yahanna ah waxbartay dhallinyaro badana usoo kacday oo jecel inay horay u socdaan horumar iyo baraare ay ku noolaadaan fahamsanna mataqaanaa waaqica iyo ujeedooyinka fog ay leeyihiin nimankan maamul goboleedyada hogaamiya u xiibsiiban raba yacni inay noqdaan hogaamiye kooxeedyo marka dadku waxaa fiican inay ku tusaale qaataan wixii ka dhacay kelinka shanaad ee soomaalida degto hogaamiye kooxeedkii meeshaasi madaxweynaha ka ahaa maanta wuxuu ku dambeeyo marka nin walba oo maamul goboleed hogaamiya ee ka hor yimaada dowladda federaalka ah waxa waaye nin ku caasiya waalidkiisu waaye marka inta aysan shacabkiisa soo qaban ha ku soo noqdo xeendaabka yuusan ka bixin saasaa ku talin lahay aad baad umahadsantay ninkaasina aragtidiisu dhiibtay si cad oo buuxda ayuu dowladda u taageeray si cad oo buuxda ayuu maamul goboleedyada uga soo horjeestay waa fikirkiisa xortaa dad iyaguna waxaa jira xaggan kale mar aad ka eegto maamul goboleedyada si xaddhaafa u taageersan laakiin waxaanu u baahan nahay sharciyan iyo nidaamkii maamul goboleedyada degmooyinkii iyo goboladii iyo intay maamulaan dhaqaaluhu halku ka soo galaa dowladda dhexe maxay tahay maamul goboleedku muxuu yahay dowladda dhexe waxa weeye tii maamadii la wada hoos imanayey sida tusaale ahaan digaagga yaryar iyo digaagadu marka digaagga waaweyn digaagadu markay weyntaa digaagga yaryar baa jira oo marka meelahaas soo daaqayaan maamul goboleedyada kuwa meelahaas kasoo digaagga kalena xukuumadday hoos imaadaan laakiin digaagadu kuma istaagtay ilmaheega oo ma boqoojiso ee way bogay gelisaa iyo way ilaalisaa marka maamul goboleedyadu waxay leeyihin lamay ilaalin dowladdii dhexe bogani lamay gelin xildhibaanadii qaarkood muqdisho ka hadlayay daraad way nagu istaagtay bay leeyihin oo cabaadka aad bay u cabaadayeen na waxaan leenahay arrimahaas hadday jiraan dowladdu ha ka dayso oo ha ula dhaqanto sida digaagaay caruurteeda yaryar u gelisa boga laakiin yayna qaarna ku istaagin qaarna boga gelin kusoo dhawow libaax halo asalaamu calaykum waan ku salaamay nabiil cali waa kaa qaaday brother kusoo dhawow sheergarey barnaamijka inta gadaal kasoo gashay adigu ma maamul goboleedyada taageersanta way saxan yihiin mey brother brother waxaan taageersan yahay dowladdan taageersan yahay maamul goboleedu way khaldan yihiin khalad lalakaca bay sameeyeen khalad lalakaca bay sameeyeen haye waxay tahay adduunkan aan joogno ingiriiskaba kaba soo qaad bal shersi hadduu buuq ka dhaco federalism bay hoos tegtaa kolleyba sidaa u ogtahay marka maamul goboleed laga hadlayo ayaa biiliya waa federaalkaa biilisa maamul goboleedka isma biiliyo maanta xaguu taagan maamul goboleedku waa inuu garto inuu waxba haysan awood lahayn uu awooda ku taagan yahay federaalka marka waxaan soo jeedinayaa maamul goboleedku markuu awood buuxda yeelanaya waa markuu isagu wax kasta samaysto wax kasta maxaan ku dhahdaa horumar uu keensado oran karaya waa ka madax banaanyahay dowladda iyagoo dowladda ka madax banaaneen bay maanta leeyihin waa ka madax banaanaya dowladda federaalka xamar bay xukumtaa uu kuleeyahay taasi ceeba waan sharafdarya lahayn ummadda soomaaliyeed loo soo jeedinayo waa daliil xun ay maamul goboleedku maanta kula kaceen waa qarankay doonaya inay burburiyaan horseed u yihiin iyagu waan gartay haddaba waxyaabaha ay iyagu kaga cabanayaan ay leeyihiin heshiisyo hore oo oon ku galnay gobolada dhexe ayaa jiray dowladda oo shirkii loogu magacaabay amniyaadka ahaa ee lagu sugayay amniyaadka maamul goboleedada iyo dhammaanba guud ahaan waddanka oo dhan heshiisyadaasi aanu galnay ee qodobo ka mida ayay dowladdu ka baxday sidaa kadaalig heshiiskii markay hadday ka baxdayba annaguna xidhiirkan uu goynay marka xaggey tegayaan bay kulawaxay ka baxday mee jirin eeg shirka markii laga wala hadlay ee muqdisho laga hadlayay wax kastaba t v-ga laga sheegay inay caawinayso inay lamaan lugooga kuwa istaagayaan inay xoolaha soo celin doonaan xoolahanay qaadanayaan waa xoolihii muqdisho inay dib magdhaba usoo celin doonaan waa sida adduunka loo shaqeeyo waxay diidan yihiin lacagtii la siinayay ayay hayn maanta oo reerreer u qaateen oo shacabkii lalahaa ku horumariya waddanka
waxay siiyeen ma jirto shacabku ay ka soo horjeedaan maamul goboleeda waxaasna wax cad oo bareer oo xeer u yeela maanta dawladda xasan khayriya farmaajo waxay u dhahan ilaahay laba shacab shacabkaas ku dhex dhimanay waa badbaadada shacabka la wada maanta okay marka maxaad deynkii waa weli lagu leeyahay deynkii waa ku maqan maxay ka galeen gafwi maxay ka galeen caasimada muqdisho ay ka galeen waxaan waa biljeygii loo soo shubay muqdisho ayaa lagu taburaacaya oo lagu soo korinayaa iyagu kamay fikrintaa ilaa xanuunku weyn wuxuu ka soo bixi doonaa maamul goboleedada marka maamul goboleedada sida ugu deg deg waa ina la wadaa bedilo waa ina xeerka loo sinaado waa ina dowladda awooddeeda federaalka la siiyo boqolkiiba boqol maanta etoobiya waa arkaysaa waxa ka dhacaya etoobiya awoodda u leedahay inay maamul goboleedada qabqabsato kelinada ee meeshay doonto kala bixi karaso taasina waxaa laga sugayaa shacabka laga sugayaa nabiilo shacabku maalintay kacaan raggaas waxba maaha waxa lagu dhowraya waa shacabka shacabka ciidanka lasuma dul keeni karayo maa kastay si fiican horsii sheer garee barnaamijka intiina gadaal ka soo gashay adu marka waxaad leedahay boqolkiiba boqol maamul goboleedada way gafayaan wayna ka gerderayin baad leedahay dowladda miya way gafeen adduunka sideedaba marka dowladaha hoose la caawinayo muddaa la qabtaa muddo ay horumar ku gaarayso muddadii way ka walaa dhammaatay odayaasha run haddaan isku sheego waxay qabteenna maba jirtaba waxay shaabka ku shubteen mooyaane waxay qabteen oo reerooga ugu qabteen mooyaane shacabka wax loo qabtay ma jirto adba waa arkaysaa oo indhaha lasma qaban karayo galmudug wuxuu ku andacoonaya inuu yidhi qolooyinka ahlusunna waljamaaca iyo qolooyinkii kale ayaanu heshiisiinay oo waa annagii maamulka nidaam keliya ka dhigay waa xeef ninka la yidhaaho adiga oo aan ka shaqeeyey arrimahaasa ka shaqeeyey buu leeyahay oo nabadayn waxaas waa been kuwan aa sheegaysi kasoo horjeeda dawladda al-shabaabki waxaan oo dhan dhulkaa kasoo xirnay run haddaa la sheego dawladdu mar quraatay gacanta isqabsatay maxaa maanta uga hoos kacay kursiga waa maamul goboleedka hadday gacmahaasaa laisku haysan lahay waxaanu iska soo dhammaanaa waa lasoo afdiri lahaa run haddaa la sheego meelay isku qabeenayaan soomaaliya gey meel kasto ay ka joogaan waa lagu soo qaqaban lahaa ilaa maanta ciidanka dowladda soomaaliya laba laga kala dhigay qaar ay maamul goboleed wato iyo qaar dowladda u taagan taasina waa dhaliil xagga dowladda dhexe kasoo gaadhay waa dowladda dhexe waxaa laga rabay ciidankao dhan inay gacanta ku hayso walaa kuwa maamul goboleedka oo si toos lagu yimid oo loo qaqabto aad iyo aad baad umahadsantahay fikirkaagaasi iyo aragtidaadaasi sida xorka aad u cabirtay run ahaantii waan kaa mahad celinaynaa libax okay bro waan ku salaamay ninkaasina waa nin aragtidiisa iyo fikirkiisa si xorriyada u qabray run ahaantiina sheegay inay aad iyo aad maamul goboleedadu u qaldan yihiin waxna ayna meelo badan oo nabadeen iyo xaaf ka dhaliyey ehlusunna waljamaaca iyo markii uu nidaamyadaasi ay jireen halkan kale jubbaland iyaguna waxyaabo badan buu qabtay haddaba khilaafkani xooggan ma caqabad ma ku keeni doonaa dowladdu xawligii ay ku socotay iyo siyaasadda ay ku socotay waa dowladda hogaaminaya farmaajo iyo khayre waxaanu u baahan nahay dad fara badan oo dowladda taageersan baalka soo galay oo dhaliilay maamul goboleedada waxaan doonaynaa qof maamul goboleedada u hadla oo sheega waxyaabaha xidhiidhka ugu gooyeen dowladda federaalka ee dhexe waa khilaafka maamul goboleedada iyo dowladda oo hogaaminaya farmaajo markaa soo taagta farta ciddii taageersan maamul goboleedada ee leh maamul goboleedada qodobkan iyo qodobka iyo qodobkaasi ku saxan tahay waana laga garderan yahay caynka iyo caynka iyo sidaa iyo sidaa dowladda dhexena waxaa looga baahanyahay maamul goboleedada oo la dhaqanto sidan iyo sidan iyo sidan qofkan muxuu dhi aniga maxamed bay soo qabanaynaa dhammaantii soo dhawaada maxamed kusoo dhawow brother waxaanu khilaafkan xooggan ee hadheeyey maamul goboleedada koonfurt soomaaliya iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo farmaajo sideed u aragta adiga ma dowladdaa qaldan mise maamul goboleedadaa qaldan ku soco horta marka koowaad aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga iyo fikraddan oo ah iyo isla markaasna raygan oo a mid aad taagan isla markaasina waqtigiis kusoo beegnay aan hore u gala doodayda ani aan waxaan qabaa dowladda dhexe ee soomaaliya
waxba ku saxsan tahay waxna ku qaldan tahay laakiin marka loo eego nimanka ee go'aankan ay qaateen waxa la yiraahdeenii uu nimanka horta booditaankooda waxyaabaha keenay waxa ka wakaa matalan dawladdii dhexe waxay soo dhaafayday area cayiman oo aad magaaladii Muqdisho resourceskii khayraadkii umada Soomaaliyeed dhana iyaga gacanta ku soo dhiga that means waxa looga baahnaa xukuumad dhexe ee maamul goboleedada gaarsiiso haddii noqoto lacagta amniga ku soo qaataan cashuuraha ka soo gala waxyaabaha soo dhan iyo facilities-kii service-kii ay bulshadu u baahnaayd ilaa dadkan ee degan maamul goboleedyadu waa dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah maamulkii dawladda Soomaaliya marka xaq bay u lahaayeen inay gaadho adeegyadaas wayay een wasiir bay la wuxuu yiri xisaab celin baan niga doonanaa niga fadhinaa lacag yaanu siinay taa halka meel ku cadeyn in lacag xitaaba yaraatay wax la gaarsiiyay horta waxa la yiri hal xalaali baa la yiri hal xalaal hal xaraam nidi xaraam dhasho marka tusaale ahaan ee Liibano wasiir bay la wuxuu yiri lacag baan isii xisaabti baan soo celinayaa ilaa hadda inamu soo hordhigin oo ma cad lacag laakiin intay maamulka inta madaxweynayaasha shanta madaxweyne inta la shiray ayaa nimba lacag loo dhiibay taa qudheeduna ma aha dad ma waafaqsanad ee hanaankii transparency ee xisaabaadkii cadaa marka wakii uu cadeeyay maxaa la yiraahdaa madaxweynaha Jubaland ee uu yiri deeder soo cadeysa lacagtii dad miinis waxa weeye nimankan baa waxan la siiyay waxa uu qaatay masuuliyo la siiyay iyaga wayay marka barnaamijkeentiina gadaalka soo gashay sii gudbiyahay dawladduna maxay ku qaldantahay markaa iyaduna dawladda dhexe waxay ku qaldantahay nimanka ra'iisul wasaaraha iyo farmaajo waxay yimaadeen maamuladan oo dhisan waxa weeye wax jira haddaad baabiisid marnaan baa kuu soo baxaysa marka waxay ahayd maamuladan jira ee amnigii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii caqabadaha ugu badan iyagu xaliyaba inay sii xoojiyaano hadday noqoto dhinaca nabadgelyada kale ku xoojiyaan hadday noqoto dhaqaalaha ku xoojiyaan isla markaasina ay sii dhisaan laakiin maamul ahaan iyo siyaasad ahaan ay ula dhaqmaan siyaasad qabow oo ku waajahan inay fahansiiyaan federaalka inay qayb ku leeyihiin ee aanay keenin baqatay ka baqataan iyo da inay maalinba ninkay doonaan intay fadhiistaan kampaan naga soo horjeeda kan waan tuuranaaba oo sanad sanad u kala bedelaan marka taas waxay keenaysaa shaki bay nimanka ku dhalisay shakigaasna wax weyn weyn buu ayuu saameyn weyn buu ku yeelanayaa marka maamuladii kale iyaguna deejiyay wayay aan talooyin maxaad siin lahayd maamul goboleedada iyaga oo halka fariin aad uga dir lahayd anigu horta waxaan lahaa maamul goboleedada marka hore waxay horta weyn aaminaan inay dawladda Soomaaliya qayb ka mid yihiin waa talabaad inay yihiin nimankii dhalay dawladda federaalka ee imika maxaa la yiraahdaa golaha sare waxaan talada ugu muhiimsan tahay maamul goboleedada horta waxaan matalaa waa golaha sare aqalka sare ee matalaya waa inay uga dambeeyaan wixii baahiyo ugu soo gudbiyaan laakiin waa inaanay noqon niman barbaryaacaya xukuumadda dhexe oy ogaadaan horta maamul goboleedku inuu yahay qayb ka mid a federaalka awoodda ugu badan ay xukuumadda dhexe leedahay laakiin dhibta jirta waxa weeye way kala weyihiin xukuumadda dhexe ayaa waxa ka siyaasad iyo awood ciyaaday noqoto ciidamada iyo aday noqoto waxyaaba fara badan marka walaal ninkii kaa weynaa adiga aad ka awood weyn tahay waxay la walaalaa maamul goboleedada ka hor dhashay xukuumadda oo ka hor istaagay ka hor dhashay oo exactly marka waxa loo baahan yahay inay horta marka hore aaminaan in iyagu yihiin nimankii gacan siin lahaa oo in la'aanta uu socon karo xukuumadda dhexe xukuumadda dhexna ay taa aaminto ay meeshii timaado siyaasad is aamino oo ay timaado siyaasad muujinaysa si dhexdhexaad oo wada shaqeyn taasi ayay dhibaatooyin badan hortaagan kaga soo gudbi karaa ma allay aanu aragti way dawladda maxaad faras hayaday lafteeda dawladda waxaan farayaa waxa weejii horta waxa la yidhi waa inaad marka ugu horeysa intaanad inta waxaan la yidhaahdo microphone diplomacy-ga nimanka way hadlayaan hadallo qurux badan bay sheedinayaan laakiin hadalladaasi ficilada ka dhalanaya waa kuwa dadku sii kala kaxeeya marka waxaan leeyahay had iyo jeer hanjabaad iyo awood iyo xilli isla muqooniyo ma taagnidin awooddaana ma lihidine war waxa weeye cagta u dhiga hadday noqoto nimankeedi ka soo horjeeda shabaabka hadday noqoto hadday noqoto maamul goboleedada hadday cid kasta noqoto waxa weeye idinka cid idinka tamar yar ma jirto taa horta marka hore aamina taa dadka sidii aad u kasban lahaydeen hadday noqoto shacabka hadday noqoto nimanka siyaasiyiinta mucaaradka sida ninkan imika xisbigan deed wada jir haysto oo kale dabcan raggaas oo kale iyo nin kasta oo ay u arkaan inuu ka soo horjeedo waa nin wal oo wax u taraya inaanu taawanta uun soo jeedin lahaa oo dee inay siyaasad qabow oo dadka isku soo jiidaysa ilaan awoodda weli ma lahay xukuumadda Soomaaliya ay dee wax ku kala maamuli karto oo ay dee meeshii ciddii ka soo horjeesta ay xoog ku jiidi karto
wax la dhidhiyo haday dublin dowada ku qarin lahayn haday xoog iyo awood ay haystaan deen aan maalin kasta shabka badde gumay gashan afar kilometer nadde kuma ina soo ururneen absolutely adiyad bad maasanta fikirkaaga saliib ka maxamed haaroon oo suxuf madax banaan adiyad ba kaaga mahad cilin la kulan qaad iyo nagala soo qayb gashay waqtigaaga aad nasiisay ba aad baad salaamay saaxiib salaam alaykum yaa suuha maxamed oo suxuf madax banaan run ahaantii si fiican inoola ina la iskareeyey ama inoola faaqiday qodobkii aynu ka hadlinay aynu hortaagnaa labada dhinacba dhaliilihii iyo waxyaabihii taagnaaba si cadaana u qeexay oo soo sifeeyey ama sheegay run ahaantii qofka ku xigaynu siinanaa qofka ku xiga meega waa iyo gabadhii lahayd soo qabmeeday qofkii soo qabay gulaa iyuu ahaa anigama suhuur bay ahayd suhuur baa u qornaa talo no dadku waxay u badan yihiin leeyihiin maamul goboleedada qaldan okay oo dowladda ka saxan meesha waxaan ku ururan naray ururin weeyaan id alliyo dadkan soo qabtay waxaan u malaynaya waa dad nabad iyo nolol iyo taageersan dadka qaarna dowladdu waxaase ku qaldan tahay bay lahaayeen maamul goboleedkuna waxaanu ku qaldan yahay bay lahaayeen waxay ahaayeen kuwaas meelaha afar qof shan qof bay ahaayeen baan malaynayaa kusoo qabanaya axmed kaasa soo qabanaya ma soo qora intii naalka dambe kasoo gashay dooddu khilaafka maamul goboleedada ee maanta taagan ayaanu ku hadlanaa kusoo dhow adiguma maamul goboleedadaad leedahay way saxan yihiin oo dowladda ayaa ka qaldan mise waxaad leedahay dowladda saxan oo maamul goboleedyada qaldan labadaa mid horta raac labada dhinac laba dhinac walaal aad iyo aad baan ku salaamay nabil waan kaa qaaday walaal ummadda soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa shargarey barnaamijka haye nwaan waxaan leeahay waxaa qaldan nimankan maamul goboleedada waan gartay maxay ku qaldan yihiin walaal waxay ku khaldan yihiin dowladdu waa dowlad federaala ma garatay dowladdu ma aha dowlad kale waa dowlad ka timiday maamul goboleedada ma garatay qof aan maamul goboleedka iman ma jiro dadkan dowladda dhexe lagu sheegaya soo maha marka dee walaal aqalka sare ayaa si gaara usii matala maamul goboleedada oo wixii dowladda u dhexeeya maamul goboleedada iyo maxaan ku dhahaa iyo dowladda dhexe federaalka warta waa la garanayaa in dowladda sare iyo ay kala yihiin maamul goboleede hadda maxay maamul goboleedadu dowladda kaga qaldan yihiin noo qeexun qodobka iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhe brother dee walaal waxay kaga khaldan yihiin maamul goboleedadii waa maamul nidaamka federaalku system buu u kala hooseeya ma garatay waan gartay oo ah dee ninka degmada jooga iyo ninka gobolka jooga ma gacan dhaafi karayo ninka gobolka jooga xukuma ma garatay ninka degmada waa run marka systemka iyo kala dambayntii hadduuna jirin oo ninba ninka ka sarreeya una ixtiraamaynin waa kuwa maamul goboleedyada waxa arkaysaa waxay u dhaqmayaan sidii dowlado kale oo heshiisyo caalami ay soo galayaan go-aamo gaara iska gaadhayaan dowladdii baan ka go'nay kuleeyihiin sidii iyagoo waxaan ku dhahay waddamo kala marka khaladkood wax la koobi karaya maaha waa niman mujrimiin oo in maxkamad la takhaayan waddaniin wey nimankan maamul goboleedada sheeganaya waan gartay waxay ka faa'iidaysanayaan dowladdii dhexoon tabar lahayn oo maaragtay aan sharciga keeni karayn ragga waxaa samaynaya maamul goboleedada sheeganaya waan gartay marka dee taasi su-aal ma leyn adeer nimanka khaldan waa la arkayaa iyo nimanka dhibka wada ee waddanka burburinayaba ma laga yaabaa inay soomaaliya u kala googoodo gobol degmo degmo oo nin walba degmadiisa odhaana maamulanaya haddiiba ay saaad sheegaysa inaad tahay aad leedahay awoodda iyo tamardarada dowladda federaalk ee soomaaliya ayay nimanka maamul goboleedyada uga faa'iidaysanayaan ilan gobollada iyo degmooyinka qabiila loo kala degan yihiin reere
inaad ersaas weeye xaqiiqduna saas bay ku dambayn doontaa marka u dambaysa sababtuna waxa weeyaan xataa siyaasadda beesha caalamka waxaa la sheegayaa in beesha caalamku ay leedahay waa in la xoojiyaa maamul goboleedada oo dowladdii dhexe awooddeedii la wiiqayo ma garatay hadda beesha caalamku markaad leedahay european unionkii markii la joogay belgiumka brussels lacagtii maamul goboleedada iyo mas-uuliyaddii maamul goboleedada waxaa loo soo dhiibay dowladda federaalk ee hogaaminaya farmaajo maxaa iyaga markaa bartaay fadhiyaan lagu siin waayey inkasta oo brotocol xumo iyo nidaam xumo ka dhacay iyo iskarabyaac iyo meesha soo wada fadhiisteen iyadoo ahayd inay dowladdu intay tagto soo qaado bartooda ugu keento u soco oo dadka yaabeen waxna madaxweynihii waa maxay yidhaheen reer yurub imise madaxweynaha soomaaliya leeday dee walaal waxaasi waa waxaan kuu sheegaya waa qorshaha laga maagan yahay qorshaha kani waayo brasiland axmed madowe kow kani waayo waa xeef kani waayo waa sakiin kani waayo waa brasiland cabdulle gaas kani waayo brasiland waad meesha madaxweyne badanaa waa imise wadan soomaaliya waa wax walaa lala yaabo waana sababta keenaysa in maaragtay nimankani horta waxaad ogtahay soomaalidu iyagu waxaan waa loo sameeyey ma garatay nidaamkanba dee markay burburtay dowladdii dhexe waa waxaad ogeydo waa nimankan beesha caalamka ayaa maaragtay ayaa waxaan soo dhoodhoobay ma garatay sax dadka soomaalidu dowladay si xora shacabku intay isugu yimideen ay u doorteen ma jirin soo qortay nin kasta qabiilkiisa horboodaya oo uu dabada la gelaya ay ku kabanaya marka qabiil walba hadduaaqil samaysto inuu dowladdii iska diina ka warama soomaaliyeed maya se u socotaaba saasa walaal hadda nin walba ragga hadda maanta intay maaragtay waxaad hadda tusaale yar haddaan ku siiyo dowladdaaxmed madooba haystaa intaasoo reer baa ku nool oo laysku dowladayn maaye ma fahanti sax axmed madooba yuu dowladaynaya u maamul goboladaynayaa waa kane imise reer oo soomaaliyeed baa ku nool wani ogaadeen xabad daafka laga gelinayaay sax halkan kale na waad garanaysaa shabeellooyinkii iyo galmudugna waad garanaysaa halkan nawad dee muqdisada ha iskaga yimaadaan nima ka fadhiya nin walba degmadiisii iyo meeshiisa ha maamusho dee baashay nagu kala kaxeeya weye markaas malaasay u dhigantahay dadka qaar saasay leeyihiin aadka u taageersa dowladda sidaa soma laba midun bay noqon doontaa laba midin la helo ma garatay waan gartay dowladda dhexe in la xoojiyo military xoog badan loo sameeyo ciddii dembi gasho la muquuniyo dowladdu noqoto dowlad laga cabsanayo ma garatay liban maxamed wuu taagan yahi waa ragga maamul goboleedada kuwin dhabeelay run ahaantii fikirkiisana xor buu yahay wuxuu yihi maamul goboleedada ayaa ka talinayay buu yihi dhulka dhulkooda buu yihi marka dhulkoogu ma soomaaliya ku taallaa ma indonesiya ku taallaa ma belgium bay ku taallaa dhulkaasi waalka libanoba loo soo qor ku soco inaad er waa mahadsan tahay inaad eraad baan kuu salaamaya asalaamu calaykum thank you saxan fikirkaaga diyow horta hawshu waxaan waa wax lasoo sameeyey waana qorsho la rabo badahan soomaaliya iyo khayraadkaa badan ee ku jira inay dowlad yaroo tabar daran oo laga saxiixdo mar walba wixii looga baahdo la sameeyo waddankuna uu waddamada jaarka laa ku kala biiro mustaqbalka wayna dhacday waddamo badan oo saa noqday ma garatay sax hal mar baa ciidan loo tababari lahaa cabdiweli gaasiyo wixii khaayin oo dhanna waa lasoo qaban lahaa maxkamad baa la taagi lahaa ma garatay waa gartay marka niyahow soomaalidiina dowladda farmaajo maxay maxkamad ninkii maanta awoodda malay adare iyadii baa teedii u taag leh maxay awood muqdishayna qayb maamulan adare dee meel dhibkaba waxa keenayaa sawkaa maaha waxaan samaynaya maamuladii hadda beesha caalamka waxa aragsaa in maamul goboleedadii hub la siinayo oo waxaan ku yidhi ciidamaa loo tababaraya wax walbaa loo samaynayaa dowladdii dhexana waxaan ku yidhi xaafad bay degan tahay ma garatay waan gartay ninkii maanta waddankaasoo dhan gatana lama xidhi karaysa maanta reerkoodiiba ma aragtay yaa dowladdii qabiilka waa ka xog badan ma garatay waa arrin badan baan ka hadlaya sheergaraya way waad maadsan tahay bal qof maamul goboleedada ni dadkii maamul goboleedada ku sakhraansanaabayn doonanaa dastuurkiina way hor yaallaa inaynu bal shuruucda iyo nidaamka iyo waxay doonayaan ee ka hadlaan
marka bal aad badan oo almaasan taa fikirkaaga aan garanay dawladda ayaa saxan bal leedahay maamul goboleedada ayaa dawladdi yareed ee xukun dirka ahayd oo awood sheegana sabab leedahay ruuxti aad badan maasan taa fikirkaaga waqti badan oo ku siiyo salaam aleekum siina shargare barnaamij shab saaxib aad iyo aad baan kaaga qaaday aan qof ma jira maamul goboleedada taageersan oo aqli saliim iyo fikir wanaagsan ku hadlaya oo le tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan iyo tan annagu dowladdu sidan noqon haddaan nahay maamul goboleedada sida axmed midoobiye oo hadlaa madoon iyo qaar udhac ay ka dhex hadla marka aniga isoo qabo uri ibraahimkaas isoo qabo unbaad leedahay ninka halkana hoosta ma ku soo qorayaan maamul goboleedada sax ninkan ay u qoran tahay siciid khaliif ibraahim been bal soo qabanaa nasiibo helay imikuu soo galay laakiin ibraahim xasan waxaa kaloo isna bedriye axmed diini waayay ayaa kale bliis bal sheeg buur farmaanta halku ka taliyo ninkaasi adu xageed ka talisaa bal sheeg adeerka halku ka taliya adigu bal adu adeerkan oo soo sheeg liibaan halku ka taliyo waxaan soo qabanaynaa gabadha bedriya barnaamijka sii sheergareya issii wada gaadhsiiya maanta doodani waxay u dhexaysaa federaalka maamul goboleedada iyo dowladda farmaajo hogaaminayo soo dhawo walaalo aduu labada kiba taageersantay horta hallow codka cumaha lagu hayaa laguma maqlo abdullaan buu ka talayaa buu dhahda erkay warkiisoo cadaystay ninkaas waan islaamaya aad baa kuu salaamayaa shaafi cabdi runahaantii qofka ku xigeynu eeganaa sii sheer gareya gurubada ku gura farta soo taagta ama maamul goboleed taagarta de buldan soo adeerkaa kama taliyo kalaanka difaaca adeerka maxamed xaashi aan soo qabannaa ninkaas soo jaray isaguna waayahay doodeennu waxay ku saabsan tahay maamul goboleedka soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo goboleedka qaldan mise waxa qaldan dowladda farmaajo hogaaminayo marka buuq iyo brombogaanda looma baahna waxaynu ku wada hadlanaa waa sharci adeerkay baa bir ka booday halkana sidan ahayd iyo arrimaha hadda looma baahna waxa loo baahan yahay sharcina adu labada yaa taageersan tahay ani waxaa taageersanahay nabad iyo nolol maamul maxaad nabad maamul goboleedadu ay ku qaldan yihiin markaa ay dowladdu maxay ku saxan tahay maya dowladda nabad iyo nolol ead sheegaysid maxay ku saxan tahay adeer maxay ku saxan tahay bal adeer noo sheeg waxaa lagaga cabanayaa maamul goboleedadu waxay sheegeen shirkii ugu dambeeyey kismaayo heshiiskii lagu galay gobolada dhexe ee ahaa heshiiska amniga magaciisu ahaa oo qodobo badan lagu heshiiyey in wadatashi hadday heshiisa soo gelisa dowladdu ay wax ka ogeysiiso haddii khayraadka shirkada caalamiya wadan kale la soo gelayo wax laga ogeysiiyo intaan layska safrin oo layska duulduulin in talada waddanka ay maamul goboleedadu wax ku yeeshaan maadaama ay waddankii ka mid yihiin arrimo fara badan oo noocaasaa lagu eedaynayaa nabad iyo nolol inay ka baxday maxaad kaga difaacaysaa? Horta waa ku salaamay dhammaan dadweynaha ku jirana waa salaamay. Nabad iyo nolol intay joogto waa in yar, shaqo fiicanna waa qabatay. Marka nimankaa naflacaariga ah oo iskaashaday oo sharci iyo dastuur ay isku kaashadaan midnaba aan ku haysan oo nin walba gobolkiisa xataa ilaa degmo hoose ilaa xagga siyaasadda uusan kasoo dhisin oo jeeb ku wada waaweyn, marka nimankaa waxaa waaye dowladda waxay ugu soo horjeesanayaan inay shaqo fiican qabato dowladda oo arrimaheeda dejinayso oo maalinba maalinta ka dambaysa talaabo hor la kusoo socota nimankaan. Marka difaac bay isku wada aruursadeen, insha allah ummadda soomaalidana waa aragtaa nimankaan waa warlordkii waddanka ka jiri jiray oo qoryihii intay dhigeen siyaasadda isku bedelay mafahamtnimankaa. Marka uma daneeyaan dhulkooda, nin walba wuxuu jeebka wixii u galo u daneystaa. Waana arrin fiican oo inay hadda buuq bilaabaan, taladooda nin walbana waa ka dhammaatay. Beeleno arrinta uu siiyey xisaab xirka ahaano
waxay ku wareegayaan waxaas. Dowladii hore soo dhaafay farmaajo waxay u barteen jeebka loo buuxiyo xisaab xir la'aan. Marka insha allah aniga dowladdan way koraysaa, nimankaanna waxaa waaye dayninba maalinbuu meesha ka tagayaayo ilaahay ummaddan ummad ka fiican ugu keenaa, soomaalina gacanta isqabsanaysaa oo yacni dowladdii dambe waa dhammaatay, nabadii nool way socotay. Tareenkan ninkii ka hara wuu ka dhacayaa waayey. Aad baad fikirkaaga ugu mahadsan tahay saliimka ee xorta. Marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel bay joogaan waa inay dowladdooda bagaadiyaan, waa in calo isku shaqaystayaasha oo calanka qabiilka ah la wareegaya kaar kaley haystaan, malaha kaar qabiil bay wataan, ama Puntland ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama xataa Soomaalila ha joogo. Siyaasiyiintan kaarka qabiilka ha wato taamki waa soo dhammaaday. Dee generationkeenna raggii laga jajabiyey waaye, ilaa haddana jajabkii bay wadaan. Marka lagama yeelaayo Soomaaliya ha socoto insha allah, dabayshaa socoto oo East Africa ka socoto kulli way wada gaaraysaa Soomaaliya. Ilaahay idinkii aad iyo aad uga mahadsantahay calo isu shaqaystay iyo tug iyo siyaasi iyo qabiilisana uu dhammaan awal badka wuxuu kala ahaa qabiil iyo calan beena. Marka hala taageero dowladda, hala taageero dowlad la'aan waayahay. Waad baad maadsantahay hadalka laguma soo celceliyo. Repetition baa luuqada afka qalaad lagu yidhaaha. Fikirkaagii nuxurkaagii waanu fahmay. Aad baanu kaaga maxadaa, nin jibaysan baa tahay. Salaamu calaykum. Gaadhiga aad si fiican u daraa fikrayaada ray. Salaamu calaykum. Aad buu maadsan ninkaasi. Waxaan soo qabanaynaa Farxaan baa isna ku xigeen soo qabanaynaa. Aragtidaada iyo fikirkaaga xor baad u tahay, ama maamul goboleed taageer, ama waxaad taageertaa Cabdiweli Cali Gaas, ama cid kala taageer sii sheer garaya barnaamijka. Laakiin waxaad ku taageeraysaa ha noqdo waa adeerkay. Asalaamu calaykum. Soo dhawow. Waan ku salaam walaal. Walaal waa kaa qaaday adigu maamul goboleedada iyo dowladda taageersantay. Walaal nu nabad iyo nololba taageersanahay, saa ninka hore sheegay. Nabad iyo nolol baa arlada haysatee waan yahay. Marka maamul goboleedku muxuu la joogaa? Ilmo yar baa kaaga hooyaya walaalaha. Kulli fikirkaaga waxaa leedahay dowladda saxan. Dowladdu meel ay ku qaldantahay ma jirto. Walaal may dowladdu meel ay ku qaldantahay ma jirto. Shaqadeeday baa haysataa nabad iyo nolol ha noolaato. Maamul goboleeduna hunguriga uu shaqaysanaya, qabiil bay wax xoqanayaan, waxaa la joogaan ma jirto, ma garata. Adoo iga raacday ilmo yarna way igaaga ooyaa. Dhib ma leeto. Marka codkaaga oo la helna, codkaaga oo la qaatay way salaamu calaykum. Marka hayo walaal tahay sii sheer garay barnaamijka ha la gudbiyo ninka nabad iyo nolol buuri wax alli waxay ku qaldantahay aba yaraatee ma jirta buuri ninkaasi dowladdu. Dadka ka qaar waxay leeyihiinlahay maamul goboleedadii caynkan iyo caynkan heshiisyadan wada galnay way ka baxday, sidan iyo sidan waanu khilaafnay, lama shaqaynayna dowladda farmaajo ayay dadka qaar aaminsan yihiin oo sacabka ku tumayaan, sida wiilka Liibaan Maxamed la yidhaaha oo isagu aad u cabsan adeerkii Cabdiweli Cali Gaas oo waqtigu kasii dhammaaday, oo ruhaantii aad moodo cadceed sii dhacaysa oo makhrib taagan iftiin male macnaheedu. Marka qoraal buu halkaa kasoo qoraya adeerkiina, mikrofoonka hadduu soo qabsado sharci iyo nidaam federaalism kuma difaaci kara ruhaantii. Dhammaantiinba waxaan leeyahay meel kasoo daafaha dunida aad ka joogtaan, sii gudbiya barnaamijka shina sheergareya. Qof kale isna soo galay wuxuu yidhi Cabdullaahi Faarax isoo qaba buu leeyahay, wuu kusoo qabanayaa. Cabdullaahi Faarax gudbi, waxaanu ka hadlaynaa doodda u dhexaysa debate-ku maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, keebaa qaldan keebaa saxan. Fikirkaaga xor baad u tahay, ama nabad iyo nolol taageer, ama waxaad tiraahdaan maamul goboleedkan oo dowladdu nabar iyo naxdin bay noqotay. Anigu dhexdhexaad baan ka ahay, qof walba mikrofoonkan u dhibaya, laakiin waxay naga reeban aflagaado, waxay naga reeban akhlaaqa darro, si qof aad bil-aadanka aad shaqsiyadiisa ku gaftid. Taasi kama ogolaanno cidna, meeshana uma furno aflagaado, laakiin siyaasad iyo nidaam iyo sharci inaad ka hadashid oo lagu ogolayay. Ninkaasi uu soo qabsan waayey Liibaan Maxamed life-ka ka bax, dib u soo galsay kamarad kuugu yeelato xaqiiqatan. Marka dadku ku filikaraa fikir duwanaan dagaal wal kala reeg duwanaan kara, hadda ma garad ayaan Maxamed soo qabso ku soo dhawow. Adigu
حقيقة سلاد هاي وقلدنت هاي أما هو سحنت هاي لبضر لنا أما مقبلات كا يو يدولد قدر عالك وهو قامين يفرماتشو وانا كنت شرطة خدك دولد دولد فطر عالك دولد فطر عالك ها ايا قلدان واي هاي محيكو قلدنت هاي وحيكو قلدنت هاي هذا دي محا عدك كاهلي سنخاتير تو هذا الدكتور هبلايا كو قران والاقيا ولي لايف ولي كما هيو كمرد كما هيو ما دفاعي كرتب ولي ابسلولي ها ما دفاعي كرتب ما دفاعي كرتب محيكو قلدنتاي محيكو ساعنتاي ما جرتو ان لما انتينو حنلايا قنتي يقبا قبا دي doodan waa dood socon doonta iyo khilaafkan maanta jira dawladda federaalka Soomaaliya oo cabashooyin fara badan ay ka muujinayaan maamul goboleedada ee Soomaaliya dawladda lafteedu maamul goboleedada cabashay ka muujinaysa hadaba shicibka labada dhinac kala taageeraya waxa muhiim ah qof walba inuu aragtidiisa cabro muxuu ka qabaa awood qaybsiga ama awooda sharci ay ku maamuli karto dawladda federaalku maamul goboleedada maamul goboleedadu maxay awood u leeyihiin halkii xad gaari karaan ilaa xad dastuurka Soomaaliya masinaya inay dhahan kalsoonidii iyo xiriirkiiba noogoyne dastuurka Soomaaliya meel ay qorantay haba yaraatay ma jirta taasi awood inta leeg ay maamul goboleedadu dhahan xiriirkiiba u jarnay dawladda Soomaaliya kama nimidniin macnaheedu mabsikaan baan noqonay weeyo mabsikaad guuraysa ama gobol kamida Mareykanka oo marka si sharci ah aanu difaacin soo dawladda soo ay farmaajo anigoon iyagana aan xaqirin waxay iyaguna tabanayaan ay sheegeen in gobolada dhexe shirkii lagu galay ee maamul goboleedadu ay lagu heshiiyay oo ay ka baxday dawladda farmaajo oo ahayd kharashaadka haddii dawladdu soo galayso heshiis caalamiya in heshiiskaasi wax laga ogeysiiyo la socoto maamul goboleedadu inay la socdaan waa kow qodobka labaad ay ka tabanayaan dawladda federaalka in wax wada tashiya ama aan laga wargelin marxaladda waddanka guud marayo ay ku baraarugaan farmaajo oo China jooga farmaajo oo jooga Eritrea una ku baraarugaan farmaajo oo Dubai jooga farmaajo oo Qatar jooga macnahaasi maadaama anagu aan maamul goboleed nahay dhul dhan aanu maamul goboleed ugu mas'uul nahay dawladda federaalka khayraadka iyo dekedaha iyo heshiisada uu soo saxayo intaanu talaabada qaadin farmaajo inuu noo yimaado una gala tashado war mashruuc noocaas ah soo baxay maxay noo arina hebel iyo hebel dakadiisa la doonayaa ama deegaankaad ka talisay in la maamulo taasan ku dhaleelnay dawladdu kaliyad ba iska socotaa bay leeyeen waxna lagu wargeliyay ma jirto ruuhanta hadii arrinkaasi jirto wada tashi ba marka horeba federaalka loo sameeyay iyo xal siyaasadeed inay Soomaaliya isku soo dhawaato haddii taay ku anduunaysaa jirto dawladdu qodobka way ku qaldantay sida xaq aan uu ku istaagnaa dooda iyo xaqiiqada iyo waaqaca dhabtay ka taagan meesha maanta walaa socda ayaa kala qofkaasi soo qabuur farxaan macalin abdi cilmini kala yiraana uma ba shaqeynayaba gabadhan la yiraaho Suudna balwayn si gudbi ninka gadaalka soo galay ama gabadha gadaalka soo gashay si sheer garay barnaamijka say u daawadaan dad aad u fara badan uguna faa'iideystaan muxuu dastuurka Soomaaliya dhigayaa muxuu awood siinayaa federaalka muxuu awood siinayaa dawladda dhexe oo farmaajo hoggaamiyo maxaa keenay khilaafka iyadoo meesha dastuur jiro sharciina jiro waa hadh iyo habeen la isku jiidanayaa maxaa la kala tabanayaa ku soo dhow adigu labada dhinac keeba taageersantahay maamul goboleedka mise waxa taageersantahay dawladda federaalka ee farmaajo hoggaaminayo خير ما كورتيني يا هو كفر هو كفر نابتي هلا يا ما تشويش با والله ما قال صاحبه حتى ما يبقى ها بالهضل ترى يصير علي هذا مفرمات تاجر سنت مسمى من قبل هذا والله طول على من بدنا ما تاجر
أبدا من دم التاجر وان قرت ها أبدا من دم التاجر لكن ممكن الحقيقة ده ما مقبل يوم ممكن بيتون يعني أنا بحي هتولي تشوف لي صار قرب أي قتال أنا أشوف إن دم دم كود أنا أشوف إن قصة أمورنا أنا بيبدا دحوم كيلين بيبدا دحوم حي بحي تدي قارس قصي واحد كده القصة قرب أي قادان بحي هتولي ومتنا يغرف ليه أنا أنا ومتنا وحنا أقطعني وحنا قصمني وفرنا جالس ولكن مركون على الموضوع ديت وحي كرتي يعني من أي كرسي جودا سمع الفريا يبغى ده حنا مبين خلقتها ما هي اللي ما بقول ديت يسكف ويسو وين اللي نقطة شتاء يروح وراء يدت نقطة خيرات كان هذين نقطة سياسة دارمي ديها وين وحياة برا كرات شتاء يدور ما يدور اللي يسكف بس يترى ده أود يلتم برسوس وكوبي وايد يلود ده حود ما سو شو أقول أبطل ولا تمشي صح أيد بعد ما صنت هواي ولا كان كيم بدل ما خد شري وقصي بحياة فكر كاسي أيوة. يعني صدق ده هذا والله حقيقة واحد اش ثانك يو ورال اي ورال قدماتي بخير بيني رجينيا دوتن وشي سكون دونتا وفدرالكا يو وخا لو كلا بخي دونا مخو كسخان ياي مخو كقلدي ما شرعي با ما شرعي درا ديغانيدنا لوين هي نو شرعي با لوودا هلايا فدرالكو خبراتو مخو كقلدي ان وين تابسيننا نمكنا مخو كقلدي ان وين تابسيننا من قبقبين ين بدل ما خو جري لمن تيم بوحني رجيني يقول يقبلني مو ملك استوى شوك تام بس يشتري قريه كلان كان يه كلان دم ب نبضي